diyaar garowgii toddobaadkii la soo dhaafay loogu jiray soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa u dhacday si heer sare ah, waxaana isu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo hilow iyo xiiso u qabay la kulanka ra-iisul wasaare xasan cali khayre, kaasoo booqasho maanta ku soo gaaray xarunta kumeelgaarka u ah maamulka koonfur galbeed ee baydhabo. Goobtu waa garoonka kubadda cagta ee doctor ayuub stadium ee baydhabo, waxaana ku sugan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida hooyooyinka, ururada dhallinyarada, ciyaartooyda, dhaqaatiirta, ganacsatada, ciidamada iyo ardayda iskuulada iyo madaxda koonfur galbeed, iyagoo leh hal ujeeddo oo ah soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre waxaa la dhowraba lagu sugnaado garoonka saacado sidii saaka loo soo toosay. Waxaa soo galay garoonka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, jawigana wuxuu noqday sida tan: salaansaarkii ciidanka ayaa dhacay, astaantii qaranka ayaa la qaaday, baambaydana muusigii ayay garaaceen, taasoo qiiro gelisay bulshadii u taagnayd garoonka. Madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen, fagaaro ku hadalkiisa ugu horreeyay u ahayd maanta, ayaa khudbaddii hadalka bilaabay isagoona si wanaagsan wafdiga ra-iisul wasaaraha u soo dhoweeyey. Wafdigiisu hogaamiyo kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka ee koonfur galbeed, ee koonfur galbeed ha booqdo waqti badanna niila hoogi doono, wal badan oo reer koonfur galbeedan baahanayeenna oo ilaahay raqabadi doono, yaa joogta marqunin leh ra-iisul wasaaraha ha dhawaayaanna inuu wafdishay oo ilaahay erre walilana ra-iisul wasaare ha dhawaaw. Baydhabo ima nabadba ayuu ku furay khudbaddiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kula hadlayay bulshada garoonka kubadda cagta ee doctor ayuub stadium. Reer Baydhabo Jannaay, sii salaami. Reer Baydhabo Jannaay, sin hilaawi. Waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed. Iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay si soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiimada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jira dadka Soomaaliyeed, dowlad ma rabaan quus qaado isbartiimada Baydhabaan hortaagana maan. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenni ma soo celinaynaa, taalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.